بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسولوات يوتيوب قناة علمي أونلاين أكاديمي. أنا كنت ناقص كني فاينانشال مانجمنت. ما قاعد يقولوا أحمد محمد علمي. كورس كفاينانشال مانجمنت أنا ينتهي نكتشر له ما ينو برانا ينو. هو كا فاندمنتاليز فاينانشال مانجمنت. Brigham iyo Houston ay qoreen ayaynu raacayna ay talabaad baynu ku jirnaa part 2 fundamental concepts in financial management gaar ahaan waxaanu ka maraynaa chapter 5 time value of money casharka maanta aynu qaadanayno waa casharkii labaad wey chapter kenan chapter 5 wuxuu ku hadlayaa time value of money. Time value of money waxay ka mid tahay most important concept in financial analysis ama in financial management ama in finance waxaanu leeyahay many applications for investment, planning for retirement, valuing stock, setting up loan, all these things konseptiga ka dambaysay ku shaqeynayaan waxa soo dhan ee lagu qiimeeyo ama lagu analyze gareeyo ama lagu evaluate gareeyo waa time value of money ama time value analysis waxaanu leeyahay lacagtu qiimaheeda wuxuu ku xiray time ka maanta halka dollar ee maanta 2022 halka dollar ee maanta intuu jirayo 2023 ma jiri doono sidoo kale kunka dollar aad maanta haysa oo aad meel gelisa after 1 year kunkii noqon maayo ka badnay sidaa daraadeed sidee hadaba loo xisaabinayaa waxaan ayn chapter-kan ku baranaynaa waxaanu baran doonaa sida loo xisaabiyo future value, present value, annuity, rate of return iyo amortization time value concept-ka waxaan ka warannay sidoo kale waxaan soo sheegnay ardayga lagama maarmaan waxa inuu computer isticmaalo excel gaar ahaan ama inuu isticmaalo calculator waliba nooca scientific ama financial calculator waayo xisaab badan ka shaqeynayna xisaabtaasna manual lagama shaqeyn karo waayo adagti manual lagama shaqeyn it's difficult waqti badan way ka luminaysa laakiin haddaad excel ka taqaano ama scientific calculator ka isticmaasho waa just intaad kiiga ku dhufanayso time value iyo muhiimadda uu leeyahay waynu ka warannay sidoo kale investors-ka iyo cid kastaaba waxay xiisaynaysaa baanu yihi lacagta maanta ay xiisaynayaan lacagtii heli doonaan sanadka dib ta maanta ay helayaan bay ka jecelyihin timelines-ka ayaynu haddaba marka doonayso inaad time value of money aad ka shaqayso waxa jira waxyaala inoo fududeynaya moral inoo fududeynaya very simple timeline waa graph-ka yar weeye timeline graph-kaasi in macnayn doono the first step talaabada ugu horeysa time value analysis-ku waxa weeye is to set up inaad dhisto samayso timeline this which will help you ka caawin doona visualize inaad aragto what's happening wax dhacaya in a particular problem mushkilad gaar ah timeline ku waa important tool way use loo isticmaalo in time value analysis it's a graphical representation waa representation graph ah this graph use loo isticmaalo to show in ku muujino the time of cash flows waqtiga cash flow ga sadu jeedan periods iyo cash line cash oo time key 0123 halkan BV ba ku qoran halka waxa ku qoran LV present value future value timeline ku show the time of cash flow ko important tool weeye loo isticmaalo tick marks
occur at the end of period. Period customer demand. So marka time zero waqti gaas. Time zero baa leedahay. Is today waa maanta. Time one is the end of the first period. Waa period ka koowaad dhamaadkeeda. Ama sanad bay noqon kartaa, ama bil bay noqon kartaa. Periodku kuma xadidna waxba. Laakiin imi ka soo qaadba sanadba. Sanadka koowaad dhamaadkiisa, year ama month bay noqon kartaa, etc. Marka qaar kood 6 bilood bay noqon karaan, marka qaar kood 6 bilood bay noqon karaan. Marka qaar kood daily bay noqon karaan. Or the beginning of the second period. Ama waxaan oranaynaa waa maxay second period halku ka bilaabmayo. Third period halku ka soo bilaabmayo. Way. Maxaa marka cash flow 01, cash flow F1, cash flow 2, cash flow 3. Ila cash flow bi not maamay line kan booked. And drawing the line timeline waxaad ka soo qaadtay $100 lump sum lacag $100 ah oo hal mar ah lump sum waxay hal mar due oo la doonayo 2 years ama la doonayo 3 years ama $100 ordinary annuity ayaynu ku muujinaynaa timeline $100 lump sum due in 2 years waa $100 oo due lagu bixinayo 1 year 2 years laba sano kadib maxaa la bixin doonaa hal mar baa $100 bixinaya marka that means period 1 period 2 at the end of period 2 waxaynu qaadan doonaa $100 ama la inaga rabaa labada way noqon ama waa due inaga la inaga rabaa ama inaga qaadanayna labada taydoonto way noqon kartaa adigu cala kulli xaal laba sano kadib lacag la inaga doonayo $100 ah si aynu $100 laba sano kadib isaga bixino waxaynu u baahanay maanta inaanu dhigano lacag dibadeedna ay noo biirto oo ay noqoto laakiin su-aashu imika waxa weye laba sano kadib $100 baa la doonayaa hal mar 3 year 100 waa 3 sano 3 year 3 sano $100 oo ordinary annuity ah taasina maxay ku leedahay 3 sanadood oo sanad kasta $100 la rabo annuitygu waa lacagtaas seriska isku xifta wey weliba nooca ordinary annuityga waata at the end of the first year at the end of second year at the end of the third year sanadka saddexaad sanad kasta $100 baa laynaga doonay ana xigbad oo kale ya hadaad xataa bilbil ka soo qaaday bisha koowaad bisha labaad bisha saddexaad hadda already waa laynoo sheegay waa yeer ana each period waxaa laynaga doonayaa $100 kaasina muxuu ahaa kaasi isagu wuxuu ahaa $100 la doonayo laba sano kadib due in 2 years why uneven cash flow stream hadaba hadda lacagtani way selective waa $100 laakiin mararka qaarkood waxaa la uneven cash flow lacago aan isla ekayn flow streams even cash flow streams oo markaas daba socda oo qulqulaya CF0 waa $100 ZF1 waa 175 sidan tan lagu muujinayaa draw timeline baa lagu ku sawiray CF0 maanta waxa laga doonayaa $100 ayaad bixinaysa laakiin $100 ayaa laba mid weye $100 inaad qaadan doonto iyo inaad $100 bixin doonto sanadka labaad markuu dhamaado 2027 baa lagaa doonaya sanadka dambena waxa lagaa doonayaa $100 ama $100 baa kuu soo dhacaya taasi mainskaas aduu kaa baxaya wey mainsku aduu kaa baxaya laakiin tani adiga kusoo kasha marka lacagii way kala duwayn tanna boqol baa ahayd tanna waa maxay uneven baa tanan la yidhahdaa
مر كستنا interest rate باشري future value سيدلو سو سارا حساب تا future value سدح بها مركا أرموت بانو أرغم لعاقو هل مر دعايا لعاقو دور جير دعايا أو سلاليك يال لعاقو دور جير دعايا لكن كلا دودون ميت كستا واحلة ده فورمولا يحب لو سو سارا a dollar in hand today future value a dollar in hand today is worth more than a dollar to be received in the future because if you had it now you could invest it and interest on more than a dollar in the future arinta hore no soo sheegay hal dollar maanta meel dhigato hal dollar waxaan u leenahay the $1 million baa qonta $100 baa qonta $1,000 ana waa tusaale uun hal wax ugu yar weey وأنا أقول لك أن الدولار because future value doonaysa inta badan waxa jira simple interest iyo compound interest walaga yaa badkii in mathematics of finance ka soo qaateen inagu inta badan waxaan ku shaqeynaa waa compound interest simple interest waa very easy isma bedbedelayo lacagti dursaalkeed wax ma soo saarayso lacagta aad raas maalkay iyo dursaalkeed soo saartay tan waxa dursaalka laftigiisa sanad kasta wixii soo baxa isaga laftigiisa baa dursaalkii waa dursaalka la soo saaray the process for going to future future kama kan doon inaan tagno of future value from present waxa la compounded wala la wala future value what the amount to which does a cash flow or series of cash flows will grow wa cash flow ama series of cash flows oo ana wajigiya will grow ay koreyso over a given period of time muddo cayiman wa markii compounded la la ban labo at the given interest rate is all istimaalayo interest rate go an kaasa wax la future value what the amount of which cash flow see this cash flow will grow and what don't over given it present value no my opposite of this what the value today qiimaha maanta of a future cash flow mustaqbal ka cash flow dhacaya flow of series of cash flow ama cash flow hal mar ama series of cash flows haddii aad timeline ka fiirso present value waka waa lacagahaas oo dhan lacagtaas ina soo qaaday present value baa lacagtaas ina soo qaaday present value baa lacagtaas ina soo qaaday present mid kasta way soo wax soo saarnay present value ibn halkaas ina soo qaaday future value noo maxay future value waxa weey boqolkaas aad digatay sanadkaas sanadku markuu dhamaado boqol digatay sanadka boqolka aad digatay sanadka maxay noqon doonta future lacagtaas marka labada way in faalnaa marna waxaan soo saarnaa waa present value marna future value CFT cash flow will target cash flow can be positive or negative cash flow wuxuu noqon karaa midna positive midna negative macnaheedu waxa positive ka ada heliya negative kana aday ka baxaysa wa laga qaadayo wa lacag laga qaadayo negative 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 positive value soo gresi soo gresi soo gresi What is the future value? One high future value of an initial $100 after 3 years if interest rate per year is 10%. Inta inaan xisaabta ka shaqeyn waxaan jeclaan lahaa in wax ogaabi qaadana saayadu aynu cashar gaar ka dhigno waa very important inaad ogaataan sida loo soo saaro future value excel lawr ku shaqeynayna qofkii financial calculator haystaana oo isticmaalaya asirkeena maanta halka ay noo joogo assalamu alaykum